sida ay sheegtay hay'adda Save Children oo ka shaqeysa daryeelka carruurta oo fadhigeedu yahay magaalada London ee qaranka dalka Ingiriiska. Ugu yaraan 4 qof ayaa xanuunka daacuunka ugu dhintay Soomaaliya bilihii ugu dambeeyay. Hay'adda ayaa qoraal ay soo saartay toddobaadkan ku sheegtay in 9 ka mid ah dadkan ay toddobaad ka hor u dhinteen cudurkan, taas oo ka dhigaysa tiradii ugu badnayd ee toddobaadkan gudihii u dhintay xanuunkaas. Hay'adda oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in tiro ka badan 4,300 oo qof oo xanuunku ku dhacay. Tiradaas oo 6,000 ka mid ah ay hay'addu sheegtay inay yihiin carruur ka yar 5 sano. Hay'adda ayaa sidoo kale sheegtay in xanuunkani soo bilowday bishii 1-aad ee sanadkan. Meelaha ugu badan ee uu sida weyn u saameeyeyna waxaa lagu sheegay magaalada Muqdisho ee caasimadda ah. Hay'adda ayaa sidoo kale xustay in daadadkii iyo fatahaadihii ka dhacay Soomaaliya ay qayb ka tahay faafitaanka cudurkan. Isxaaq Cukaashe, CBTV, Hargeysa. وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطر عيادي إذا نماني يديد سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيادي جيز جاسين تا أكو سور تقرين عيانا صوماليا قيمة جوك سوء الكرتير وفي أب كلاسو دك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا